والله أنا بن أدنى مذا هاد شكا إيه قلب هذا سلاد بيا ما كوشة مش ألاش إيه سو قدام دواس صباح بيش أنا صغير أيوة عاس صغير كتير أنا أشيل ده دولت حاسس شيء دولت حاسس شيء والله بالله إلهي ما كعب سنيسو دولت حاسس شيء وعم بارين هنا وحكوا عسنا هنا هنا دكا مساكين تا الله متر إلهي أقرأ هل كان كتره وحكوا عسنا هنا هنا يصير شرف لنا وعسان هل كان كسر ورميو وميل أسيد أسيو فوجين أوراها إسكول بلوزي مجالد دشو way ka socdaan meedadkaasi halkaas looga saari lahaa kadib markii dhawaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay dadkooda uu ku aasan yahay qabuuraha iskool Buuziya in halkaas ay kala baxaan cidii aan awoodina maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyay in meedadkooda ay ku aastaan qaar ka mid ah ehelada dadkooda meedadku halkaan kala baxay iyo kuwa kale oo meedadkooda la ayaa sidan warbaahinta u sheegay waxayna dawladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliileen in xilligani meedadka ay ka saarto farada iskool Buuziya ee magaalada Muqdisho niyow lug aan 3 sano ka hor meel aan ku duugay iyo walaalkii Allaah u naxariisto 2 sano ka hor ay xidmada dawladda ay dilay meel aan ku duugay marna ma soo bixinay ha qorshaygu wuxuu yahay ilaa aan ka arkaa ilaa badda ay ku daraayeen waa fiirsana meeshan u tagnaana laana maxay yale bixitaanka la bixinayo $60 waaye maxay jiraa ninka khabriga qodayo karfanta $10 waaye ambalaas $40 waaye kuwi qabuuraha calamada joogaana $130 ay rabaan nin waraa maalintii maxay jiraa koobka shaaha magaalada ka shubala oo qadada heela in intaas oo qarash la geliyo aniga maba aboodo waxaan dhihi lahayd dawladda ayda u taala badda ku shubto mid kulaalkii bismillaahir rahmaanir rahiim أولا إلهي سبحانه قادر ما هذا إسكاله إن هل كان ساكو حاوي إيماني إنا قبورهان أو ضد محان كورتا نوغة شران إنا بارنو قبورهان لو كنت دوية طوانك وحاكو أحسي دوية معان إلهي هاو نحاريستو إن وحاكو لو كتر ولا شيء معان إلهي هاو نحاريستو لما أنتو إنتو مسلمين ماشان كترتو أنا لبي طوانك ساك الشالة ووريقيني واشو ويني dowladda waxa ku xasanayna inay hadii ay dadka loodi mitir oo ilaahay u qoray haday oga daba tagtay waxa dowladda ku xasanayna inay dadkan dadkii la gartay oo calaamada iska laha waa la bixiyay oo dadkooda waa la aasanay waa la garanaya dadka inta aan la garanayn iyo inta waxa badan maxaa ku rataay aan la garanayn inta la garanayo yar ma fahantay dowladda waxa ku xasanayna dadkan qabuuraha kuchro oo la garan waayay ilaahay intee ka cabsato oo ilaahay ka cabsato kol ilaahay ma cabsanaayaan haddii ilaahay ka cabsanaayaan meesan oo daba tageen 2 mitir oo ilaahay u qoreen waxa ku cabsanaayaa inay noo ay bixiyaan si sharaf leh ay ku soo aasan nala meesha laan kisku baxay la fiyaan soo biinoya boonada la jaro hooy waxa dawladda u baahan leh dhulka qawura dawladda u baahan qawuri barakaati kula ku darsata deeroon qabta maala noor ee ila afkay ban quraamna qashigaal ee hadan waa loo baahan yahay maanis jiifka alago koo adaalad ma jirto wadankan wari hada warka soo deeyay nan lacag meesha laga biyo ka baxay iyo lacag labaad meel kale la geeyay madaxweyne wallahi wahi ku lumina waad ma astarate wax kalma ku sheegay allah ku kaalmay garabka allah gal adii madalib garabki allah gal wa billahi tawfiq wallahi ani bin aadin mid aad shaka ee galabad salaad be ma ku sha mesh alaash ay soo gadan waas soo baxay meshan sagir ay waas sagir ka diraban ashiidan wallahi dareenki aad iyo aad baskub dira wa dareenka ka qof ku is meshas ku aasan tahay ani hooyada meshan muddo wasan ay ku aasan tahay gool baan laga keenay marka ani meshan aad iyo aad baan u xumahay dowladda xashim aad aan u ambaareena isagoo wadankan ugu dhaartay haddana uu iska baashaalhayo oo hantii dowladda uu ku ciyaarayo anoo dooshan aad iyo aad baan uga xunaa waan ka murugaysanay aad shan door ma wadaan bixin daan aad shan door u keenay aad shan ma hayno beer aad shan door ma hayn laakiin hadii oo nagu qasbo ahelina waa lagu qasbiyay danta na siinayso insha Allah ta'ala marka wax harb la walaalay horta waxaas wax sax ma ilaah laga cabsada fiic adduunka la joogi maayo insha Allah ta'ala hal rabaa ilaahay rabba ta'ala wallahi saaki ka daran tahay baa hoos dadkii wax waa aad isugu dhaxlaysan yihiin waa murugaysan yihiin dadkii qaar meedkoodii ma yaqaanaan marka dadka dhan waa neer jabsan yihiin marka saaka sidaan ku soo baxay iyo hadda sida uu dareenkaygu yahay farqi weyn u dhaxay sheelad baa la qaadayaa askar baa meesha dooban hubka culus heysta marka waa dareemi kartaa gudaha kala soo arag wallahi waa wax aad u xun waaye kuma faraxsanin dad mar hore la duugay in macnaha dib looga saaro qabuuraha waa wax aad loogu xumaado waaye annaga hadda wiil sargaala meesha noogu jiray oo waqti badan ka hor meesha lagu duugay waana ka soo weynay meeshii waa marka inaan isaga soo tagnay naqatay
ويل ولالكي وسرقالة قجرو أو إلا الشيء ما يبيت كيس واواي من العركايو مال أو ليه ده دولدو هلا قبحو كل دولة واي دتك كتبين أيهين دولد ما لا بد دولة ذي كلا جرت من غان دولة عيلة غان تاس شلي أي سيدا نوكل مركي دد إل كودا مدو بدن قاسناين ورا إسكول بلوسيا أي كسرتين عصية شهادة كا يا وحى الشجن إن العقل اللي قلت جي وها إن شاني لبعضن دولار أي بحيان تاسو اهتمامين إن أي كربان ما مركو قبل كبنادر عبد الرحمن وابر وربعين تدل جر مقدشو